ماير كحجين كدك مدى حدود عبد الناصر عبد القادر الشيخ عبد الكوري ويلين أيو تليها بوليس كدك مدى حدود أيام ما آدم بوفين كان يعادل قدري بشوين كدك مدى حدود sida aynu soo nahay degmada xudun waxa aan tirtay meel kan aad aad iyo aad ugu badan tahay asan dalka kale la qabin een haddana 195 way ugu soo badatay sidii horena qaabki horena waxa mudaynay ka bedelan tahay een xanuuno badan oo xumadu ka mid tahay oo kan aad wadatina way jirtaa marka baaqaan u soo jeedinaya waxa tahay waxaan wadnaa ka dowlad hoos ahaan inaan sameyno een la dagaalanka sidii loola dagaalamay lahaa kan aad in kanaacada lala dagaalamo qalabkii lagu buufin lahaa iyo shaqaalihii kartida u lahaa aanu diyaarino marka reer xudun waxaanu ka codsanaynaa in ay u diyaar garoowaan la shaqeynta la dagaalanta kanaacada maalinta la bilaabayo in loo diyaar garoowo annagoo dadka ogeysiinayna oo sidii loo rari lahaa loo buufin lahaa gacmaha la iska qabsanayo hadda qalabkii baa soo socda kana aad lagu buufinayo iyo suntii marka waxaan bulshada ka codsanaynaa inayna fadhiga ka kacno oo wixii danteyna ah aynu u jeesano cid wax inoo qabanaysaa ma jirto maamulaan wax inoo qabanayn shaqsi baan wax inoo qabanayn eedeen badan iyo cabatina waxba tiri waa waxa wax qabta oo ina deeqa wax qabad haddeenan inagu wax qabsan cidii wax qabanaysa ayna wax la qaban cidna wax inoo qaban mayso nimayo markan waxaan idinku bogaadinayaa bulshada wixii wax qabada ilaahu ma haato ma jirfan meel laga riixiyo waa inaan garabka isku qabsanaa gacmaha isku qabsanaa waa inaad u ogolaataan inaan maalkiina iyo xooggiina intaba idinku naftiina wax u qabataan waxba tari weyda hebel baa wax noo qaban waayey hebel baan wax qabanay wax allaale wax goonaysaa ma jirto eedeen iyo cabatina waxba tari waa waxa ina deeqa wax qabad in loo diyaar garoowo wixii danteennu ku jirto oo gacmaha la ysku qabsado oo la taageero oo horumarka iyo wixii nidaama hore loogu tallaabsado kanaacadu waxa weeye sidii hore waxaad moodaheen ay ka waxaysan tahay oo aad iyo aad magaalada ugu soo xoogaysatay oo berigii hore kanaacadu xilliga abaaraha way jabi jirtay doogana mudday raagi jirtay hadda markii roobkii daabays la ku dhiiba way dilaacday xoogii hadda markii habeenka ku cunto iyo tii horena cunjirtay mid maaha waxaad moodaa dhiigga inuu dhiiggii hore ka bedelan yahay waxaan leeyahay albaabada ha loo ballaqo dadka ha la soo dhaweeyo qof walba siduu la shaqayn lahaa shaqaalaha laynoo soo diyaariyey uu la shaqayn lahaa oo albaabka uga fur lahaa oo soo dhawo u oran lahaa oo u diyaarin lahaa in loo diyaar garoobo kanaacada ba-an ee dadka farta xun ku haysa allahuma waxaan leeyahay oo kale bulshada reer xudun dee waad aragtaan oo wax badan ayaa inoo qabsoomay wax qabsoonkii inoo qabsoomay ee dowladda hoose fulisay innaguna inaynu ka taageerno ayaa loo baahan yahay ilaahi maxamed rj tv ga qaranka xudun